بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو ونكسن داود يالي دلكيم با ميل كستو اجوكتان كسو دوادا قيب تلابات برامشك فلانقين تحوك تعالمك اينو كوب باللاونو سيدا الله سعوتين با داقال حوغان او دحيا عيدما دا إثوبيا او غرب سانيا ودولة دا فدرال كي كوا امحارة دا ايو قومي داها ارما دا ايكي ميدين ايه سيدامها يتيب بيالف اردين عاه ايا وحا اي كسو عونا يان حدك اي وداقان قبلة دا تكريه ايو امحارة دا waxaana dagaaladaasi ay yihiin kuwa aan kala joogsi lahayn oo saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogaysta iyada oo maanta lagu soo waramayo in kumanaan askari oo ka socda qoomiyadaha Ethiopia qaarkood ay gaareen gobolka Amhaarada kuwaas oo la doonayo in saacadda kadib lagu biiriyo dagaalka isla markaana dagaalka wajigiisii labaad uu si toosa u bilowdo wajiga labaad ee dagaalkan ayaa la qorsheynayaa in uu ka bilowdo xadka Amhaarada iyo Tigre isla markaana lagu wajaho oo la aado dhanka gobolka Tigre ciidamadan ayaa qorshahoodu waxa uu yahay in ay tagaan ilaa iyo gobolka Tigre xaruntiisa ee Maqale sidoo kale ay ka sii gudbaan oo gobolkaas oo idil gacanta ay ku dhigaan waxa ciidamadan ee la filayaa sidoo kale in ay qaadaan weeraro dhowr jiha ah waxana weeraradaasi sidoo kale la soo sheegayaa in qorshihiisa uu soo dhamaaday oo xarunta Ethiopia Addis Ababa lagu soo gabagabeeyay kadib kulan ay yeesheen saraakiisha sare ee amaanka waxana kaliya la filayaa oo la sugayaa amar la soo bixiyo oo ah in lagu dhaqaaqo howlgalka wajigiisii labaad hadaba iyadoo taas ay jirto ayaa hadana afhayeen oo hadlay TPLF waxa uu siiyay digniintii ugu dambeysay ciidanka dawladda federaalka Ethiopia iyo kuwa qoomiyadaha waxana uu u sheegay in aysan markan dhici doonin askar ay qabtaan oo ay cafiyaan ama askar ay la dagaalamaan oo dib dadkooda ugu laabta waxana ay sheegeen in hadda fursado ay haystaan loona baahan yahay in ay ka joogan dagaalada lagu soo hurinayo iyo dhibaatada loo soo horseedayo waxana afayeenkan uu tilmaamay in hadii aysan joogsan ciidamada dawladda federaalka ah iyo kuwa kale ee maamulada askarigii ay qabtaan ay dili doonaan oo aan xitaa maxbuus ama si kale xataa loo sii qaban doonine nafta ay dhaafin doonaan ogaada meesha aad u soo cararaysaan idinkagama soo horeeyaan rag iska fafadhiya ama hurda ama idinkuma soo dhoweyneyno caano waxaad mari doontaan waddadii ay mareen kuwii idinka horeeyay waxaan diyaar u nahay in aan cagta idin marino haddii aad nagu soo xadgudubtaan way dhammaatay fursaddii aan maxaabiis inta ku qabanno ay fursad u helayeen inay ku sii noolaadaan markan haddii aan gacanta idinku dhigno waan idin dili doonaa haddaba ka faa'iideysta digniinaha aan anaga idan siinayna ayuu yiri afhayeenkaasi dhinaca kalena sargaal u hadlay amxaarada waxa uu sheegay in hadda TPLF ay tijaabsan tahay oo aysan tabar badan hayn islamarkaana awoodaheedii xoogganaa ee xilligan ay daciifayaan sidaasi darteed ay muhiim tahay in laga faa'iideysto oo weeraro lagu qaado waa sida uu hadalka u dhigay ilaa iyo 15 goobood ayaa la qorsheeyey in laga weeraro TPLF sidoo kalena arinta kale waxa ay tahay in laga yaabo ciidamada Eritrea qudhoodo inay dhanka xadka mar kale ka soo tallaabaan oo ay dagaalkan dhabarjibin ahaan u soo sameeyaan oo ay soo weeraraan ciidamada TPLF. TPLF dadkeedii dhammaa qoryihii ayay u qaybisay waxaana ay fartay inay dagaalka ka qayb galaan deegaankooda ay difaacdaan markana dagaalka uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu kala bixi doono oo laba mid ay noqon doonto in TPLF ay ka xoroodo Ethiopia inteeda kale oo ay iska dhiciso ama in TPLF oo idin la waayo oo dhammaantood lagu laayo dagaaladan. Hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in ciidankiisu ay ka go'an tahay in naftooda u huraan dhulkooda isla markaana aysan iska carari doonin sidii hore u dhacday markana la isku dhammaan doono oo inta askari TPLF uu nool yahay xabaddu ay socon doonto. ilaa hadda beesha caalamka indhaha ayay ka eeganaysaa waxa ka soconaya gobolka Tigreega mana jirto ilaa iyo hadda baaqi caalami ah oo la soo saaray marka laga reebo bilowgii dagaaladan oo dowladda Mareykanka ay ugu baaqday amxaarada iyo TPLF in xabad joojin la sameeyo oo dagaalka laga baaqsado. Dowladda Ethiopia beesha caalamku waxay ku eedeynaysaa in ay gamuun faraha laga sii daayay ay ka dhigtay TPLF maadaama markii hore qayladhaan ay muujinayeen markii ciidamada federaalka ay ku sugnaayeen gobolka Tigreega balse markii ciidanka ay ka soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo TPLFna weeraro ay bilaabeen ay beesha caalamku ka aamuseen taasoo ay sheegeen inuu arkaan in caalamku uu doonayo qaarkii in Ethiopia ay burburto
isla markaana lagu soo fasaxo waxa loogu yeero argagixisada. TPLF qudheedu waxa ay iska diiday xabad joojintii dawladda Itoobiya hore ay ugu baaqday ee halka dhinac ahayd, iyadoo shuruudo adag oo ay adag tahay in la fuliyo ay soo bandhigtay. Taasna waxa ay keentay haddana in maalmo kadib ay soo weeraraan gobolka Amxaarada iyo deegaano kale, waxaana arintaasi ay soo dadejisay in dawladda Abiy Axmed ay ka baxday heshiiskii xabad joojinta ahaa. Qodobadii uu ka jeediyay ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed baarlamaanka waddanka Ethiopia waxaa laga dheehan karay qorshayaasha uu damacsan yahay, waxaana uu hore u sheegay in 400 kun oo askar ee laga soo ururin karo maalmo gudahood gobolada waddanka Ethiopia oo uu kala jeeday dawlad deegaanada, taas oo sida muuqata hadda la isu soo ururinayo ciidamadii ugu badnaa ebed oo deegaan walba ciidamadiisi gaarka ahaa ee sida gaarka u tababarnaa oo u soo dirayo, waxaana ay ka dhigan tahay in 400 kun oo askara markan lagu sii deyn doono jihada dhanka gobolka Tigreega, waxaana ciidamadaasi ay ka sii dheer oo intaasi ka sii badan ciidankii dawladda federaalka oo kuwii gaarka ahaa, kuwii difaaca iyo ciidamadii caadiga isugu jira oo iyaguna gobolka lagu fasixi doono. Haddii dhammaan ciidamadan gobolkaasi lagu sii daayo, waxa ay noqon doontaa in meeshaasi ay ka dhacaan dagaalo qaraar oo khasaarahoodana aan la saadaalin karin, maadaama tirada ciidamada weerarka qaadaya ay ka badan yihiin kuwii 8 bil ka hor weerarka ku qaaday gobolka Tigreega. TPLF qudheedu waxa ay ciidamaysay dhalinyaradii ku sugnaa deegaanada, waxaana ay sheegtay markan inaysan jirin meel loo laabto. TPLF waxaa kaloo ay garab weyn ka helaysaa jabhadihii kale ee horay gobolka Tigreega iyo Itoobiya uga dagaalami jiray ee Tigreega ahaa, waxaana dhammaantood ay ku midoobeen TDF. Sida ay xaaladu tahay, haddii ay wax ku socdaan Itoobiya, waxaa ka dhici doona xaalad caalamko idildhagaha ay faraha gashtaan, iyadoo ilaa iyo haddana aanay jirin dal isku xil saaray in degdeg oo dhinacyadan ku dhex galo ama xataa ugu yaraan baaqyo waaweyn oo hanjabaada ay ku jiraan loo diro dhinacyada ishaya. TPLF waxaa loo aqoonsaday urur argagixiso oo dawladda Itoobiya ayaa u aqoonsatay, iyadoo oo sidoo kalena ee hoggaamiyaasha sarsare ee jabhadani iyagu lagu daray liiska argagixisada oo Itoobiya si weyn ay u doonayso. Haddaba daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano wixii ku soo kordha, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada Markhaati TV. Daawade fadlan hadaad nagu cusubtahay janaalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Qaybta saddexaad ee barnaamijka falanqaynta xogta caalamka intaynu ku kulmi doonno. Annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.